سات شركته وحاوى قرحيها قرحي ماشا سدح قرحه كل الدون ميدا اد حوق بطنا دمشد وحي قاري سافياس الى ايو صدون ايو دور حالا ايدو تضيو لاتنا ايو بدن بيسا لكن دوتك داوا ايا مركة قاركو لغا بايني سيد دنتان قريهي ايا انفراستراكتر كي ددومي درتورنا دادا ولي روينكي لغا سوا سارسارا ايو كور دومي شوبكي وحاس مركة لغا بايني كور اقعدي أرين مروقة ديدا لواي مركة ميل أبي وحكا خلدمين كولبا إن ماركي سارين تاس مغادة دحديدا أما ميل كدو لغسو مليغو أو لسو غارسي وخلد ماركي سا حق انتليجنسي غوطعي أما سردون ها هذا أما ماركي سا ضيع ها هذا أما ها هذا مؤامرات كلين تو ماركيسا كل حجرته وحنا ها هذا شرقول ها هذا لكن ماركيسا خلط بارد عيد تاسن وحين نقطتي محصول كي إن تضبطن إيه دنتان الله نحرس على سويدينا يا دكتورة دقال كهيران كالسعود آد أكل الله ديقان فربضنا لقى قبصة يا الشباب ملفي لاي يدعو دولات ك بلدوين إيران ودقال كالسعودان بلدوين قذيه دي قهران حرذي آد كلو إلى لناي إني دعوذنو عن كدعوذ أرتو حاويان وإنان كفكرنا ضدك دقال كان وضي ضد ما أركيسا خبرات ملتري يوحاس استراتيجية ملتري لما أها إن فاكت قوان كالو ما أركيسا كسوهر جيدو عادو غانا إيغانا وحمد عام الله كين دي بتدري دقال وقب يقع يقرح يكسو جيرين مركا تاكتكس بضن إيه يقانا مركا مركي دبد اللوغة دبتكي وحقاس آد لوغ سولاي ودولك انتي بضن ماركيسا لغا سو قبطي ايا اي بدلن استراتيجية دي تاسو اي سو ويدارتين اي مقالة سو آدين داد كان نمركي اي كبحين هلكن او بدلن لدول سارنا او اودو دي اركين او داد كان ام اركيسا اي سمعنا لهين وما اركيسا لبابي انكر اي اركين وا واسرف يودا وا محبودا قاركود واس كبحين مركي وي اللوبين وحي قدم بي لكن ويجري كر لهذا ود ما أركي إسا مقال لنا لغو إلا ليو دبدنا اللغة دبطة قددك لغو ناوع وكيف بلت تقول مركا أيغانا انتا سي كفا إدستين استراتيجي دي بدلا ويسوي دارتين مركا وحي أغادين هل كان إما أركي إسا دفاع ويريها وفدود يهي مركا سي قرح يداس إيكا جيستين حكت آد هشين برت المعاميات كرسمي ليوها والله مؤجي أنا قتاس عيدا ماذا نبت قليادا يو هديب إيجرت إن حق لهالي كواسا شيء كره هدي لكن إن إن حب كرت الهلي ما بوا في لعب ويا هدي حب الهلي وح هذه إن إن لقى هرتة قوم أركيسا سيسمو إيمان لباب يم أكتاي لكن وحيالها عند مالها لقى هاد لايف فدك درك وح عن شيء كره ما وح لهم ماها ودت قاري لي هين ما لحظة قبل كالفة غيره قاري لي هين ما لحظة دلك وين أيام أركيسا وبتارجت كأها مال مهي صوص وده وح لهذا الهاي إن مدحوينها يضط كلو مركز خيار هلك اللي جاري دونان مركا وحيا بس هاس إني كيف كراين واسو رجل لكن وحيلتا أنا جا مركي وحاس ليش كسر دو دو بو إدل إن مركز حاجة سردون كي إنتليجنس جا وجلسنا وحوجان غير جلسنا مركا لكن وعشرة على كبرنا ولسن لين غاي ترس لما شذا صدم كري ورفت دك الشعب كأه قرحة سكوحي لو مركا لقتها يا مسؤولين أكو لا بلا ليه كذا دك قرحة سكول أنت وحكون أنت وزيره أما وزير أم بعدها إيه وهرشبة الستيت ك وزير كها وحكون أنت حلبانو أم حلبان أم ده إيه وهرشبة الستيت ك ليفل كلها وحكون أنت مامل كي جوبل ك بدون يكفيان هي مامل كي قيبه هو ذكر دون إكزاكت اللي هبدأ أنا ما هايو دتك تايتلو ده دي لكن ضد بدن ماركيسا مهمها وخيارها وقبل ك ماركيسا ما ملكيسا يوم أم استيت ليفل أم أم ريجن ليفل أم ديستريت ليفل وكجري هي ضد بدن وشعبه هي أيضا كي ماركيسا وحن واردينا وقاركود أيوة دجال ما يو حبدي ماركيسا ريدا يقول إنتن أيام مش كجيل جدي واي دجال كبرنان كان عندنا حقيقي مرايا دجال كي دجال كبرنان ك قولوا وين ليسوا جاري هيران قبل هرت وين واي وما حد له وبيا كل قيب واد أخته هاي وراح سن يبريو وكل قيب سان وإنك سو بري آد وين هاي هذانا ما أركيس بقول كي بس جاشن يشن هذانا ده غير بقول كي بقول لإنك هرت بري
nimanka waa laga sifeeyey dhaawacyo waaweyn waa loo gaarsiiyey oo ma arkaysaa leh capabilitygooda in la dhaawacay awooddooda ma arkaysaa ay ku qaadi karaan awood ciidan ay ku ahaan karaan waa laga dhaawacay waana la tusiyey tabartooda marka kaas waa waxa ma arkaysaa hadda foxka uu ahaa markii hore waana waxa keenay in ma arkaysaa ayaga lafsadooda intii aada ay u dareemeen dhibkaas ay rabaan culayskaas inuu qaadan istraatiijiyadda u bedeleen iyo tactikada deegaan waxaan maqalnay ay galeen ciidanka deegaanka iyo kuwa maamulka haddana dib ay ugu laabteen maxaan ka ognahay horto meesha aada u ballaaran tahay tuulooyinkana way badan yihiin wayna yaryar yihiin meelaha qaarkood marka logisticada iyo infrastructurekana ma arkaysaa wax sahlan ma aha laakiin muhiimadda waxaa waaye in xadka kore gobolka uu leeyahay in lasoo xiro laakiin gudaha ma arkaysaa sidii intii meel yar la qabta oo meesha keliya la sugo oo meelaha kale ay joogaan taas ma ahayn awalba qorshaha marka muu malaynaya in awood ay leeyihiin intay soo galaan meel ay dib ugu soo qabsan karaan laakiin mar walba ma arkaysaa dee waa meel furan oo weyn cadow dusha ka imaanaya maaha waa cadow ma arkaysaa dagaalka ma aha dagaal conventional oo laba dal ay dagaalamaysa maaha dagaal dalka gudihiisa ka dhexdhacaya waayo oo dadkii uu isku samaynaya waay moogtahay marka oo dhulkii laisla joogo oo la wada yaqaano marka intay meel soo galaan oo khalkhal iyo arbush ay ka sameeyaan ay cararaan oo markaas ay dhihi karaan waan haysanaa meeshii muddo yar ay istusaan waa suuragal laakiin runta markaan kuu sheego taariikhay ka tahay shabaab gobolka hiiraan waxaan ogahay dadka meeshaas degan iyo beeshaasna si ma arkaysaa ma laha choice kale oo ah in la badbaadiyo dadka iyo deegaanka waxaan ahayn waa dhibtoodeen taasina waxaa waaye waa mid ka go-an dadko idil waa mar walbana annaga aan isku dhiiri gelino habeenii maalina ma arkaysa aan taleefanada aan ku wada hadalnaa iyo zoomka dalka iyo dibaddaba aan dadkana ku abaabulnaa marka waa arrin ma arkaysaa ah in awooddeenna aan meesha keenno aan tusinno dadkanna aan taariikh ka dhigno wax kaloo ma arkaysaa jid kaloo furan malahan wasiir waa mahadsan tahay dagaalkan hiiraan kuma ekaanin gobollada dalka inta badan maamul goboleedyadu waa ka bilowday hiiraan aan ku ekaano kan kale waa aadin doonaa xagu ku dambeynaya ama dagaalka in la kala adkaado u tagaya mise sidaan u soconaya deegaanada inta ciidanka deegaanka iyo dowladda qabsadaan iyo dib ugu ruqaansadaan oo dadkii laga qabsaday soo galayaan mise waa la kala adkaanaya waa la kala adkaadayba aniga hadda saasaan dhigi karaa marka haddaan usoo qaadano khibrad ama tusaale hordhac waxaa ka dhacay gobolka hiiraan khaasatan barigiisa taariikh waaye shabaab maalmahoodana hadda waa wax la tirinayo marka waxay la tahay aniga in aysan jirin awood kale oo intay yimaadaan ay dal iyo dad ay kusoo dul degaan ay maamulaan ay gumaystaan ay cashuuro ay qaadaan ay ka taliyaan taas ma dhacayso laakiin dee muddo waa sii socon doontaa waxyaaba ma arkaysaa qarax xiiran deer intay soo galaan qof ay assassination ay ku sameeyaan taasina way dhammaanaysaa iyada lafsadeed hiiraan marka la yihaahdo waxay wadaagaan wasiir maamul goboleed kiri shabeel marka la yihaha shabeel ha dhexe dagaalka weli kama bilaaban weli waxaan u maqaalaa inta badan dagaalka deegaanada hiiraan shabaab iyo ciidanka dowladdii kuwa maamulka isbahaysanaya qaybtood waxaa loogu gurmadaa shabeelaha dhexe oo deegaanadii kaga sugan yihiin marka haddii labadii gobol dariska ahaa oo maamul wadaaga ahaa midna dagaal ka bilowdo ka socdo oo la isku laayo midna dagaal ka bilaabanin maxaa dhici kara waa sax horta tani waa arrimaha ma arkaysaa hadda keenayo istraatiijiyadaha dagaalka inay xumaadaan mar walba waayo markii hore qorsho national ah iyo istraatiijiyad national ah qaran ah ama mid dowlad goboleed level ah xataa ama laba dowlad goboleed oo dirisa xataa ma arkaysaa halmar wixii wada gelayo ma jirin qorsho saasoo abaabulan horta ma jirin siduu ku bilowdayna waan ognaa markii hore dad ma arkaysaa intiloodhigay oo yiri bes waay anaga markaa waa naga dhamaatay saas ku kiciyey iyo waxaa isku soo aaday ma arkaysaa iclaankii oo madaxweynaha dalka uu yiri shabaab waa inaan la dagaalanaa iyo tiyo bilaabatay marka saasuu ku bilowday horta laakiin qorsho ma arkaysaa horta istraatiijiyad fogoo laga fekeray
مجري لكن تاسا وحي كانتي حقي جسي إن ممكن أي سمعنا لهين وما أرك أي سايهين ضد آد وتبر درن وودن أن لهين وإبر لقد وعيدا كي دولة كسوكو كوي ما أرك أي أول أي أي مدح أول تاجناين أي أود ندبو أركو يروح أسكع لنا مرك تاس وما أرك أي سأرتم يتعلم مرك مر والبا تاسا كينيسو إيدو أن وحي فعل لسكو أبابلين oo wixii ama state level aan la isku abaabulin ama national level aan la isku abaabulin laakiin aniga waxaan xaqiiqsanahay hadii qorshahan si wanaagsan la isku abaabulo oo gobolada iyo state-yada dalka idil hal mar laga qaado wallahi billahi talla inaysan waxaan kuu sheegaa aysan usbuuc aysan ku jiri dareen dalka wax ma arkaysaa labaab iyo xararo iyo wax soo dhiibay noqonayaan waayo ma arkaysaa hadda qorshaha oo la sameeyay ismeeshka la sameeyay dadkani dhammaantoodba 10,000 kama badno 10,000 kun oo ma arkaysa 7,000 oo kamida ay yihiin dad ma arkaysa mukhalasiin iyo amni iyo magaalooyin ku jiro oo dadku dhex jiro aan macno lahayn waxa dagaalamaya idil waa 3,000 oo mobile ah oo ma arkaysa guurguuro marba meel aadaayo anaga waxaan haysanaa 30,000 oo ma arkaysa oo ciidan qalab leh oo saanad leh oo militari leh marka ceeb weyn in ma arkaysaa taasoo kale ay dhacdo hiiraan kaliya hadda ma arkaysaa waxaa laga diiwaangeliyo dagaalkii sameynaya 6,000 oo ma arkaysaa macawisley ah marka waxaasoo idil marka la fiiriyo nimankan oo ma arkaysaa dadka aada u torture gareeyay oo dhibay oo ma arkaysaa falsafadooda iyo mabaadi'dooda aada u burcan oo ah dadka in ma arkaysaa ay torture gareeyaan oo fiir iyo ma arkaysaa cabsi ay abuuraan oo si xun ay u guracaan dadka oo ay kasoo horjeestaan ma arkaysaa nidaam iyo system oo chaos ay sameeyaan saas ay u fulisan yihiin dadkii marka taasa ma arkaysaa muddo dheer dadkii ay lasoo qabsadeen marka ay la noqowaysay ma arkaysaa ay dib u socoreen awooddaas taasa waa la noqotay inay awood badan ay leeyihiin laakiin waxaa daatay inaysa awood lahayn shabeelaha dhexe abaabul xoog lahaa ka socdo ma arkaysaa waxaan hadda aan la soconaa ama aan xog ku helaynaa maalmaha soo socda hadii ilaahay yiraahdo in waxaan kuu sheegaa dagaalka uu ka bilaabanayo hir shabeel oo idil la rabo dalkan in dadkan in laga suuliyo marka waxay noqonaysaa un matter of time saasoo kale haddii ma arkaysaa galguduudna laga qaado south west iyo jubbaland laga bilaabo laakiin wasiir shabeelaha dhexe abaabulka iyo dholotuska iyo shirka isku imaatanka mas-uuliyiinta shabeelaha dhexe muddo dheer ay qaadatay waa daahin lasma dhihi karaa horto 15 sano aynu ku gaarin dadkan moogtahay waxay ahayd 15 sano ka hor in dadkan ma arkaysaa dalka laga xoreeyo ama laga hortago oo maanta 15 sano oo dadkii ay ku taagnaanay horumarka ay kasoo horjeedeen waxay ahayd xagga kale inay u jirto oo dalka maanta uu dhisan yahay infrastructure la horumariyo maxaan kuu sheegaa waxbarashadii caafimaadkii dhaqaalihii la kobciyo saasay ahayd moogtahay marka maalin ama saacad aan dib uga dhacno inaan dadka iska xoreynaba dadkeenna dhibaatay kusii tahay iyo dalkeenna horumarkiisa waxayna noqonaysaa ma arkaysaa the more we delay the more complex ay noqonaysaa oo dadkan dib dub looga sii saar oo haddii aan mar walba aan dib u dhigno way adkaanaysaa in ma arkaysaa xagga kale unbay ay kusii darsamaysaa waxaa adkaanaysaa inaan haddana aan bixino ayaa juhdi inaan ku bixino badan ayay noqonaysaa mar walba 15 sano ay ku dhawaad waa muddo fog hadda shacabku maxaa kicin in hadda kacaan oo xilli hore ay kici waayaan maxaa keena dadka hadda ay kacaan mase in shabaabka la kiciyo may dadka hadda inay kacaan dagaalkan kacdoonka shacabka bilaabay macawisleyn hiiraan ayaa dagaalka bilowday kadibna garabaa lagu siiyey maxaa kiciyey dadka waxaa kiciyey markuu ugu dambeysay waxaa loogu yimid nafsadoodii waxaa loogu yimid cirdigoodii waxaa loogu yimid lifelinekoodii waxaa loogu yimid wax kastoo ma arkaysaa sharaftoodii wax kastoo ma arkaysaa qofka bini aadanka uu bini aadan ku yahay ayaa midba maalin tartiib tartiib looga soo qaaday ma garatay markii dambe ilaa iyo heerkii ugu dambeeyey la soo gaarsiiyey moogtahay markaasaa marka dadka ay soo baraarugeen yidhaahdeen khalas dadkani waxa ay noo sheegayeen oo ma arkaysaa ay intaas nagula joogeen waa
وما أركي سواح جرى معه خلط وان وان سك واسك علينا بس كساسي تاسع أكين وان جارن وعي ب ما لف ربنا ندل كهستان الشباب ما ملحته واحد جرى مقال ما دحدر له استجوب لنا وكله قبل أنا لقى استا شو الجوب هذا الحاف وحن قلنا هاي قلمة دخل في تيجي دقيقة نفر ربنا إنك صدق قال مر أبلاو هذا أنا هكذا أقيم ميل كيلومتر أت وير مقال ما دحدر نص مرة بجرتي جو كان والله قلت دقال ما انتو سي سوان هاي دغال كان الا انتو سوان كرا سؤال كلا وحال ليه هاي دغال كان واهي لكع حشكت انه قرش ناشونال قرن جرين قرش ما من قولد وسن جرين سياسيين تنا دد كا كاي عيلاشي لغا دوغي حوليه لغا غوراي حوغ لو شيكت الا اسكو سوورو او من دركي ميلتري لغشتو واهي لكع مالمك دبلك دبنا دبا لو سو لابانايا حد أهم سنتها فكرة داس أرين تاسا ديجر تا أرين ما أركي سامروغة دايد لك واي و ناوعا يو سلعا ما أركي سا دادكين إيكو جرين مدد أودن بيسا دادكين إيكو هايين آد أو سي فوينيس أو سي مرجينيس تاسنا ما أركي سامروغة أودن بيسا وحي عقبت كنو قونيسا سومالي دي نيشن ستيت كيدي أما قارن مدى سوماليات أي ما أركي سامروغة أودن بيسا ay dhibaato ku keenaysaa laakiin aniga hadda aragtidayda taas way ka duwan tahay aniga taas ma qabo laba arrimood mid waxaan aaminsanahay dagaalka hadda bilaabay iyo qaabka uu ku socdo iyo hadda meelaha uu ka bilaabay iyo dadka bilaabay in ma arkaysaa inuu dhamaad yeelanayo aaminsantahay ya dhamaad inuu yeelanayo inay ka go'an tahay in waxaan ma arkaysaa aysan haysanin option kale ma haystaan option kale oo haystaan waxa weeye waa dariiq qas furan طريقة سو أنا قد قال ما ده هنا لكن لبت بعدين أيه ده تقول يدعان كود لبت بعدين أيه مين سكول لبت بعدين أوف كورس وأنا وهذا مت لبت جري لكن هذا مع الأسف لبت جري مش مثال وإن ما أعرف إيش هذا كاس لبت بعديا أو مش لقى حب لقى حرية ضدك تاس وعي تمشى هذا طال مركي نقطة ما لها أي بدنا نرجعين يضدك أي عدديين يصير أي تاي أنا وحالة ضد كاني ساشي وضد ما أركيس كل السن ليك ضد كإنس حق يكون داريا حق دراء سوري ليك ضد كإنس حق دراء يكون داريا وإي هدف كود هو جارا مرة الله ليك أسي دارين عيان إي أبوران ضد كإني ما أركيس عبد الجليان وإي كينان ما أركيس إن وحالة وحي نظام يا سيستم يا دولدت يا رول أوف لو إني ما أركيس أيسن أكتوذا أي سكسون أي باب إيان عادوا إنك إيه رقم ماذا صوبن أو برشة إيه لا تاريخ ذو ده أو أما ها هذا رقم كي أو ذي أشياء هذا أما رقم ماذا كلين توصل صوبن هذا أو وح أن ما أركيس دين لا أن كل جورن أي أي سمسين إدت كي أي كون توس غرين تاسو حي كان تمرك شعب كي أو مددر أي لفسد ذو ده دباتوين بدن إنجستس كجري كبناي وضد كان أسوء نوي وحوا قاعد المركة حقني إني ما أركيسة حق آد أقتر رؤه وتي هو ركدر إني طيب مركة هدي وأنا وجهي ما لها ما أركيسة هاد إيه هاستان ما تاجر سنة شعب حوجي كوا هاستان مركة هدي ما أركيسة مرؤن شعب كإيه هلان وحو إفسو إني كعايا أنا نيجو حالتها هي تسالف في عوا أردت كده عادي جوجل كيران إذا كان كعاي dad badan hadda markaysa sympathizes ah laakiin waxa la leenahay cid walba meeshii ay joogtay haday ka istaagto dadkani markaysa way dhamaaneysa dagaalka intuu soconayo muddo intee la qiyaastaa uu qaadan kara wallahi horta wixii soo socdo anaga ma ogin waxyaabo badan oo waxa jiro ma arkaysa asbaabo aa jiro ma arkaysa keenayo guusha taasoo rabo in la sameeyo muhiim waa khaladaadka dhacay in wax laga bartana muhiim waa hadda ma arkaysa wixii ka dhacay meesha shalay oo qaraxyadu waa weyna ahayd la sana laga bartay inkastoo ma arkaysa uu price kiisa uu aad noogu xoogan yahay oo qof dhintay ayaa ma arkaysa weliba xaqiiqda min u dilay adduunka dhan ka qiimo badan ma ogtahay marka 30 qof oo meel ku dhimatay 70 ay ku dhaawacantay infrastructure iyo maal badan ma arkaysa ku gubtay khasaare weyn waay saasi tahay maxaa kuu sheegaa waxba laga baranayaa haddii waxyaabahaas si fiican loo document gareeyo aan ka barano haddii ma arkaysaa
هذا أن خدرة عصب استراتيجية عصب تاكتيك عصب وما أركيس وكوردينيتد اسكوحرن وما أركيس ميل لغو هجامين أيو وأي ماشة تماده ودفنس ميكانيزم كان لنا هاي وأما دادكو أي لا دهين لقات كيو أنا وحيلتها هاي ما أركيس دادكن لقات كان كرو waxaan ku sheegaa waxaan dhihi lahaa aniga dagaalka ma ku sii juri karaan dadkani haddaaba ma arkaysaa aad ay ma arkaysaa ay u baaqeen talabadu meesha taallana waxaa waaye moralkii dadkii awal meesha joogeyna aad u hadda kor ugu kacay iyo awooddoodii iyo niyadoodii kii soomaaliyeed oo guud dalka iyo dibaddaba aad u kacay dhanka kalentana waxaa waaye aaday u moral jabeen way kala daateen way soo dhiibaan qaarkood way yimaadaan qaar badanoo ma arkaysa horjoogaalaha waa la dilay dad badanoo ayaga ka mid a oo kooxo ayagoo ma arkaysa ahaa la dilay dhallinyaradii ayaa hadda ma arkaysa waayo 6,000 oo qofood maxaa meesha keenay dad badanaaba u arkay meesha fursad waxay leeyihin waxaan kasoo qorihaan kasoo furanayna qaarkood intay qoryaha iska tuuraan ma arkaysa dibadda laga soo guranaya qaarkood ayagoo isla socda oo gruub gruub ahoo kala cararay oo shan shan afar afar socdaa intii la dilaa ma arkaysa qoryaha laga qaadanaya marka aniga waxay la tahay awoodahan hadda iyo momentumkan in la lumiyo waxay nagu qaadanaysaa muddo dheer lasoo marka momentum fiicana jiro kaasna waa in hore loo sii wadaa midda keliya oo aan rabay inaan aan ku daro oo aan tala kusoo jeedinaya waxaa weeyaan in si fiican qorshe loo sameeyo qorshahaasoo ma arkaysaa ah mid ma arkaysaa waxa la qabanayo dagaalka marka la galayo wuxuu u baahan yahay iska soco kartid keliya wiigan maxaa la qabanayaa sidee loo qabanayaa xagee la aadayaa bisha soo socoto maxaa la qabanayaa lixda bilood soo socoto qorshaha muxuu ahaanayaa dhanka kale waxaa laga rabaa xagga ma arkaysaa maamulka dadkaas waa dad iska kacay oo shacab ahoo cawsli oo kacay in ma arkaysaa ayagana roolkooda qaataan inkastoo oo dad badan oo qiimo leh ay fiilka joogaan ay roolkooda qaataan lakiin haddana waxaa rabaa strategic level in roolkooda ay qaataan oo wixii ay ayaga maareeyaan oo wixii ay noqoto wax ma arkaysaa qorshaysan oo feedback la keeno oo lasoo report garay oo meesha wax marayaan shacabka loo sheego partnerska iyo dadkan ma arkaysaa international communitygana ayaga lafsadooda la ma arkaysaa la engage garay oo report garayo oo marka qaabkaas inay wax u dhacdaa waxay la tahay muhiim soomaali waxay tiraahdaa dherigii farabadsha wafuud xaraaraya iiraan waxaa nagu maqaala ah deegaanada qaar in laga baxo hoggaanka ciidanka tira badiyay caqabad ma noqon kartaa in dagaalkan guul laga gaaro waa waxaan kuu sheegay waxaawaa horta hadda wixii dhacay dagaalkan ka dhacay aniga waxaan arkaa horta marka laysku daro overall faa'iido weynuu keenay waayo dhul badanaa shabaab laga xoreeyey dad badanaa laga dilay capabilitygoodaa la dhaawacay of course waxaa waaye waxyaaba badan waa laga bartay waxaan ka baranay waxaa weeyaan in aan hagaajino qaabkii aan xiriirka u samayn lahayna qaabkii aan ma arkaysaa aan dadka wax ku gaarsiin lahayna press conference waxaas aan u samayn lahayna cid waxaan mas-uul ka ah oo waxa jirto dhan oo lagu soo kulmiyo ayada usoo gudbiso in la helo cid dunida la qaybsato in la helo ma arkaysaa structure fiican iyo khidmado iyo qorshooyin in la keeno muhiim waaye taasna waa waxyaabaa hadda la rabo in ma arkaysa aan talada kusoo jeedinayo ka mid tahay in la hagaajiyo muhiim waaye iyo tii hadda ugu dambeysa aan kuu sheegaa justice in la sameeyo ma arkaysa la ilaaliyo xuquuqda dadkoo idin waa hagaag aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare doctor cabdiraxmaan daahir cusmaan oo xaalada guud ee dagaalada gobolada ka socda gaar ahaan dhibaatadii shalay beledweyne ka dhacday xog badan naga siinay aad u mahadsan tahay maan wagaag intaas ayaan ku ekeenayaa barnaamijka xulka shabeelle anigoo cali cumar ayaa soo saaray tiimkii igala shaqeeyey innagoo isku wada duuban wasiir cabdiraxmaan nabadgelyo